qualcosa nel sito media cosa abbiamo su questo scherzo a compiere che fu da warki ugutambi yi madhweena ahmed gelle hafa yalla soo baxay dardar cusub isla markaasina la sheegaya inuu ciidana urursaday hafa oo ciidamo badan ku soo daadiyay gaalkacyo xilli uu soo baxayo tuhun xoogan isla markaasina ay dowladda qaarkeed ay qoorqoor ee sheegay inay heshiis lala gaarin taasi ayaa been waxaa ka dhigay madaxweyne qoorqoor madaxweynaha galmudug ee garabka kaalkacyo axmed ducaale geelle xaafa ayaa maanta ciidamo ka amar qaata ku daadiyay koonfurta magaalada gaalkacyo ee hadda xarun u ah maamulkiisa sida uu sheegay islamarkaasina madaxweyne u yahay taas oo u dhisan xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ciidamada ayaa maanta baaritaano ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadda koonfurta magaalada gaalkacyo sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaankaasi sababta ka dambeysay in ciidamada ay howlgal ka sameeyaan magaalada gaalkacyo ayaa lagu sheegayaa kadib markii ay soo baxeen warar ku aadan in mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ay maamulka galmudug ee garabka dhuusamareeb ay gaareen magaaladaasi inkastoo imaatinka mas-uuliyiintani ay gaalkacyo aan la xaqiijin haddana waxaa la rumaysan yahay inay shaki ka dhex abuureen maamulka madaxweyne xaaf tan iyo markii galmudugta ee hogaamiyey madaxweyne qoorqoor ay ka adkaatay ahlu sunna waljamaaca waxaa aada loo hadalhayaa in laga yaabo in ay isku sii fidiso qeybaha kale ee deegaanada galmudug sida gacanta ugu dhigto islamarkaasina gebi ahaantoodba gaalkacyada uu maamulo madaxweyne xaaf ay gacanta kusoo dhigaan tallaabada maanta ciidanka looga daadiyay gaalkacyo ayaa imaaneysa iyadoo aan madaxweyne ku-xigeenka xaaf ee ibraahim xasan guure uu beeniyey inay heshiis la galeen madaxweynaha galmudug ee garabka dhuusamareeb axmed cabdi kaari qoorqoor madaxweyne ku-xigeenka qoorqoor cali daahir ciid oo warbaahinta v o eda ayaa sheegay la hadlay ayaa sheegay inay heshiis la galeen axmed ducaale geelle xaaf oo horay uga biyo diiday doorashadii dhuusamareeb ee lagu doortay madaxweyne qoorqoor hase yeeshee ibraahim guureeye ayaa sheegay in aysan jirin xitaa wax wada hadal ah oo dhex maray madaxweyne xaaf iyo qoorqoor iska daa heshiise islamarkaasina madaxweynaha rasmiga ah ee galmudug uu yahay madaxweyne xaaf si kastaba ahaatee madaxweyne xaaf ayaa iminka aruursaday ciidankiisa islamarkaasina cid kasta oo maamulka qoorqoor ka tirsan haddii ay soo galaan kaalkacyo oo doonaya inuu dhegta dhiigga u daro ama uu soo qabqabto maadaama uu yidhi meeshani aniga ayaa ka taliya madaxweyne ka ah dhinaca kale barakac xoogan oo ku bilowday magaalada mandheera ee dagaal kale oo mar kale laga cabsi qabo islamarkaasina isku food saaraan ciidamada dowladda ee balad xaawo jooga iyo kuwa maamulka jubbaland magaalada mandheera ee ku taala xadka dalka kenya iyo soomaaliya ayaa la sheegayaa in dad badan ay halkaasi ka barakaceen saaka kuwaasoo ka cabsi qaba xiisadda halkaasi ee maalmahaani ka taagneed dadkan ayaa la sheegay in ay u qaxayaan deegaanada kale oo hoostaga ismaamulka mandheera oo ay ka mid yihiin carabiya raamu iyo takaba qalaaliyo iyo dhanka kale ee dalka etoobiya mas-uuliyiinta mandheera ayaa sheegay in ciidamo taabacsan wasiirka amniga jubbaland ee cabdirashiid jan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada mandheera arrintaasoo ay sheegeen inay khatar ku tahay amniga shacabka mandheera ayna sabab u tahay barakaca ka socda degmadaasi ee aada u baahsan shacabkii ka cararaya xabadaha wiiftada ah guddoomiyaha degmada mandheera cali ibraahim rooba ayaa bartiisa twitterka ku qoray in ciidanka jubbaland ay ku sugan yihiin gudaha magaalada mandheera islamarkaasina cabsi tahay inay dagaal ku qaadaan ciidamada xadka jooga ee soomaaliya ciidamada jubbaland waxay dhex socdaan ayuu yidhi gudaha mandheera gaar ahaan xaafadaha buule jamhuuri arrintan waxay khatar ku tahay amniga shacabka kenyaanka ee ku nool mandheera dowladda kenyana waa inay wax ka qabataa arrintani ama wax ka dhalan doona khasaaro nafeed ayuu bartiisa twitterka kusoo qoray inay dowladda kenya dhabarka u ridi doonto xildhibaanka laga soo doortay bariga mandheera cumar maxamed macalin ayaa sheegay in ay dadka deegaankaasi ay cabsi xoogan soo foorsaartay kadib markii ay qeybo ka mid ahi magaalada ay fariisimo ka dhigteen ciidamada wasiirka amniga ee jubbaland cabdirashiid xasan cabdinuur janan islamarkaasina dowladda federaalk soomaaliya si weyn u doondoonayso xildhibaan cumar ayaa dowladda kenya ku eedeeyey inay fariisin siisay ciidamada cabdirashiid jaran arrintaasi oo uu sheegay inay halis gelinayso amniga deegaanka wuxuuna xusay in dowladda qaadi doonto wixii dhibaato ah arrintaasi ka dhashay islamarkaasina dusha u ridi doonto shacabka qaxaya ee mandheera ayaa sheegay in dowladda kenya aysan wax badan ka qaban ilaalinta ammaanka magaalada taasina ay keentay inay barakacaan ama guryahoodii ay ka cararaan islamarkaasina ay u barakacaan deegaanada kale ee iminka soo sheegnay si kastaba ahaatee cabsi xoogan ayaa magaalada mandheera ka jirta islamarkaasina laga cabsi qabaa inuu dagaal mar kale ka dhaco haddaba akhristow ama dadka ku xiran calansida media macluumaad muhiim ah oo kaa caawin kara inaad ka badbaado xanuunka coronavirus-ka adduunka ku faafay
waxa bilihii la soo dhaafay dunida aad ugu baahay xanuunka coronavirus ee loo yaqaano COVID-19, kaas oo kumanaan dad ahaa ay ugu dhinteen dalalka caalamka, isla markaasina iminka ay soo bilowdeen dalalka Afrika. Xanuunka oo dhibaatada ka dhalatay haatan dunida laga dareemayo ayaa saynisyahanada caalamka waxay sheegeen in ay adag tahay in waqti dhow la sameeyo daawo loogu daweyn karo xanuunkani, balse waxay dhakhaatiirta ku taliyeen in dadweynaha ay mar walba ka wanaagsan tahay ka hortagga iyo sidii dadka ay isaga ilaalin lahaayeen xanuunka. Ayaa lidi sidee uga hortagi kartaa xanuunkani corona? Haddaba faa'iidayso haddii aad calan sida member ka mid tahay, dad badan oo dunida ku nool waxay aad uga walaacsan yihiin xanuunkani, waxaana la sheegay in xanuunka uu aad u soo ritay dad da'da ah ama dad waaweyn ah iyo kuwa qaba xanuunada aadka u daran sida macaanka ama sokorta neefta iyo xanuunada ku dhaca wadnaha. Dadkaasi ayaa la sheegayaa inay u nugul yihiin xanuunkani corona, isla markaasina u badan yihiinba dadka ay dileen. Hase yeeshee, arrintani ugu wanaagsan ayaa ah in qofka uu iska ilaalin karo xanuunkani haddii uu sameeyo tallaabooyinkani hoos ku xusan ee ay soo jeediyeen dhakhaatiirta, saynisyahanada iyo hay-adaha caafimaadka ee dunida ee marka loo soo gaabay loo yaqaano WHO. Mar walba oo gacmaha la dhaqo, gacmaha oo mar walba lagu dhaqo saabuun iyo biyo nadiif ah waxay qofka ka caawinaysaa, ayaa yidhi, in aysan gacmihiisa ku harin wax jeermis ah ama caabuqa laga qaado xanuunka corona. Ayaa yidhi sidoo kale waxaa lagula talinayaa dadka in gacmaha mar walba la mariyo oo lagu dhaqo alkoholka jeermiska disha ee loogu talagalay in gacmaha la marsado. Ayaa yidhi in gacmaha lagu dhaqo saabuun iyo biyo saabuun alkoholadaasina waxay ka hortagaysaa ama ay dilaysaa caabuqa ama jeermiska gacmaha ku dahaaran. Ayaa yidhi ka fogow dadka, maadaama ay dadka qaba xanuunkani corona ay aad ay qufacayaan, waxaa muhiim ah in qof walba oo qufacaya ama hindisyoonaya aad ka fogaato hal mitir. Ayaa yidhi arrintani ayaa hay-adaha caafimaadka adduunka ee marka magacda lasoo gaabay loo yaqaano WHO ama WHO ayaa sheegtay in marka qofka uu qufaco ama uu hindisyooda ay jirkiisa haddii ay ahaan lahayd sanka ama afka ay kasoo baxaan dheecaan duulduul ah kuwaas oo laga yaabo inay sirtaan xanuunkani. Ayaa yidhi haddii aad ku dhowdahay qofkaasi, waxaa suurtagal ah in waxyaabaha aad neefsato ama ay gudaha u galaan jirkaaga. Ayaa yidhi hataaban in sanka, afka iyo indhaha. Ayaa layidhi maxay tahay sababta haddii aad gacmaha ku taabato meel ka mid ah jirkaaga, waxaa dhici karta inay sida xanuunka mar walba oo aad doonayso in aad jirkaaga taabato, waxaa muhiim ah inaad gacmaha dhaqato. Gacmahaaga waxay si sahlan xanuunka ugu gudbin karaan. Ayaa layidhi sanka, indhaha iyo afka, waxayna taasi keeni kartaa in caabuqa uu gudaha u galo jirkaaga, taas oo keeni karta in aad xanuunsato ama uu kugu dhaco xanuunkani. Ilaalinta nadaafadda neef mareenka ee jirka. Ayaa yidhi marba waxaad hubisaa in aad adiga iyo dadka ka ag dhow ay si sax ah u raacaan hanaanka saxda ah ee lagu xaqiijiyo nadaafadda neef mareenada. Ayaa yidhi waxaa muhiim ah in qofka uu daboolo afka iyo sanka mar walba oo aad hindisyoonaysa. Waxaad ku dadaashaa in aad isticmaasho marin ama xaanshi nadiif ah, dibna ha u isticmaalin. Ayaa yidhi marada ama xaanshidii aad hore u isticmaashay, taas oo loola jeedo midka sanka lagu tirta, isla markaasina mar haddaa isticmaashay mar kale ha isticmaalin ee hore u tuur. Tani waxay adiga iyo dadka kale kugu ag hareereysan idinka caawinaysaa inuusan xanuunkani faafin oo aan la qaadin dad kale. Ayaa yidhi sidoo kale haddii aad dareento inaad naqaska uu kugu dhagayo oo aad qufacayso, xilli hore ee tag dhakhaatiirta si xaaladaada loo ogaado. Haddaba arrintaasi ayaa iminka lasoo jeedinayaa, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan.